kiisas cusub ayaa ka soo kordhay xanuunka corona ee dalka Djibouti. Dalka Djibouti ayaa xaqiijiyay 9 qof oo cusub oo ku dhacay xanuunka corona, sida ay u xaqiijiyay xogeyaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Djibouti, Salah. Dhawaan ayaa ahayd markii Djibouti ay xaqiijisay 2 qof oo qaba coronavirus. Haatan waxaa 2 qof lagu karantiilayaa xarun ku taala gobolka Carta ee dalka Djibouti. Kiiskii ugu horeeyay ee cudurka corona ee laga helo dalka Djibouti gudihiisa waxa uu ahaa askari u dhashay dalka Spain, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV.